golaha wakiilada cusub waxaan ku codsanayna miisaanadu waa door keenaya kuma jiro billahi aleykum miisaanada hadana ku jira xasiinina u leeyahay hasiidaynina yaa noogu nigu wasiinaysan ilaahay ka baqa miisaanada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ku jirto lacag 910 milyan ah oo aan hadii aanu nahay ururka nafada jamhuuriyadda Soomaaliland intii qarankaasi uu jiray lacagta la qaadanayay aan hal doorar naga soo gaarin waxaan halka ka cadeynaynaa lacagta magaca naafada ku soo baxda ururka naafada Soomaaliland in aanan kulahayn 10,000 oo shilin oo laana lacagta in badan baan codsanay waxaan codsanaynaa oo u baaqayagu yahay maalin walba mas-uuliyiinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kitaab qoraal ay noo maraan oo madaxweynuhu ugu horeeyo mudane madaxweyne maada cadaaladii kulmiyo waxaan leeyahay iyo madaxweynaha iyo xukuumadda maanta joogta miisaaniyadda ku waasi waayeen ama budgetka ku waasi ay waayeen cidda nooga xaq leh la siiyo waayo waxqabadka xukuumaddu ay sheegato ama ay ummadda codka kaga baari doonayso markaan annagoo naafadiya aanu ooyeyno ee dayacanahay ee aanu kunta wasiir soo marro ee mid waran noo qoro recommendation letter support si waxba u shaqaysaan ee uu noo qoro cidda ay khusayso yaa khusaysa oo inoo diraya waxaan leenahay qaranka ayaanu soconaa qaranka ayaanu cabanaynaa calanka ayaanu hoos joognaa waxaanu cabanaynaa oo ka hadlaynaa guriga maanta aynu joogno iyo lixda xafiiska kale hargeysa gudahooda nooga furanba tiradeedii 3 sano lagu weeyey waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu garwareeg ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Sayrici war kitaabkan nagu dhaarteen noo rubay kitaabkan nagu dhaarteen noo rubay golaha wakiilada cusub waxaan ku codsanaynaa miisaanadu waa door keenaya kuma jiro billahi aleykum miisaanada hadana ku jira xasiinina u leeyahay hasiidaynina yaa noogu nigu wasiinaysan ilaahay ka baqa dalkii horbar buu gaaray macaan baa ka soo baxay calan baa igu soo socda nimcaa fadhida dee waan ku qatanay nimcadii iyo horumarkii haloo sidaadaan leenahay saaka nimcada iyo horumarka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland haloo sidaado oo balkilooyinkaana laga bixiyo in badan baan waxaan codsanay in wiljeerrada loo keeno ma hayno waxaan codsanay in balaha naloo keeno waha aan ku jugweyno ma hayno waxaan codsanay kuwa indhaha inay loo keeno ma hayno waxaan codsanay in fartii baraarka lagu soo daro fartii baraarka dadkan in dib loo dhis loo sameeyo oo wax la baro waxaan halkan barya uga diraya iyo bogaadin in dadka naafada ay qayb ka yihiin qaranimada Soomaaliland oo ay ictiraafka ka baari dooneen dalalka jaarka oo aad arkaysiin kuwii dhagoolayaashaha inay dalalka jaarka qaarra ka badiya qaarray la ciyaarayeen waxaan halkan hambarya uga dirayaa tiimka dhagoolayaasha ee 56 ka dal ka dhex taagay calanka Soomaaliland ku ciyaarayay hambal yaan u dirayaa bogaadin baan u dirayaa guul baan u leenahay ha laga badiyo ceeb maaha laakiin waxay ka dhex taageen inaan in badan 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 oo xukuumaddii joogtay aanay ka dhex taagin calankaaba ka dhex taageen ururka naafada Soomaaliland oo ah urur weyn oo ka jira 6 gobolba dowladnimada waxyaabaha ay u jirto waxaa kow ka ah inay dar yeesho muwaadiniinta nugul oo ay damaanad qaado noloshooda oo ay dar yeesho naafadu waa dad nugul waana dad baahiyo gaara leh waana dadka ugu habboon ee waxa weeye dowladnimada iyo dadnimadeena iyo jiritaankeenaba haddii wax la taro iyo haddii wax lala qabto laga helayo wanaag iyo xasanaad miisaaniyaddii 2022-kii waxa ugu jirtay ururada naafada 910 milyan baa ugu jira Soomaaliland shilin sida ii sheegeen ururkani gudoomiyihiisu uu noo sheegay 910 milyan ee miisaaniyadda qaranka ku jirtay cashuurta ummadda laga ururiyey $1 oo ka mid a ama ku shin loo ka mid a weligood may arag maray qaadan lacagtana waxay ku qoran tahay ururada naafada ah kaalmadooda macnaha markaa waxaan u aragnaa lacagtani inay ku baxdo dee sifo aan ahayn sifihii loogu talagalay haddii ururo kale la siiyo haddii cid kale wax ka qaadataba ururkani waa ururka ugu mudan uguna ballaadhan uguna weyn oon aaminsanahayna in ay wuxuu ka soo gaadhaan waxa weeye lacagta intaa leeg golaha wakiilada guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka waxaan u soo jeedinaynaa maadaama miisaaniyadda sanadkani dhammaatay kow horta in dabagal lagu sameeyo lacagaha halkan ku qoran siday u baxaan halkay ku baxaan cidday ku baxaan iyo inay meel habboon ku baxaan
وسارة دارمها بلشدة مسؤولية وين باك سارن ورضا نافضة يدتك كله إيه نقول إيه كتيرة عند ربي شيفتا دتك عسبيتالا ده ديمير كتيرة إيه عيد كستا أو أباهن كالمة إيه وحوي تاكلها بده حلو حوار تقرنك إيه أمضى حوار تي دتك كتير عسان إيه نافضة آه إيه ولا عليه هنا إيه نجمد كأه إيه أنا أوجين إني إنه نقوى كم من نقطة إنه ما دام وقفنا أنا وهاي السنين دمانات إنه كبد بعديو إنه كبير كرو بهوين تان نافضة ما دام السيدات هاي وحنا نسوي شيء ديني نه أو أنا نسوي شيء ديني نه إن ميزانية دنا لو كرديو لكن قيب قليه ورده نافضة قاتان إنه أرجنا يدور السين ويدور الله قيبنا يدور كقيب قليه يعني يدور أي كوب هاي السنين لشوده سياسة دي نافضة لما يهر قلين xeerki naafada ee sheegila rightiskoog iyo xuquuqahoogana soddon ka sanado ee Soomaaliland jirtay lama sameeyo golaha wakiiladana waxaan u soo jeedinaynaa xeerka naafada qaranka in la sameeyo siyaasadii naafada ee 2012kii la ansixiyay golaha wasiirada dawladdi Siilaanyana in la hirgeliyo oo ku jirtay inay helaan shaqo oo waxa weeye ka qayb galaan hay'adaha dawliga taana in la hirgeliyo in la hirgeliyo siyaasada guud ee dunida ee naafada iyada laftigeeda oo inuu ku shaqeyno oo ay helaan masaajiida dugsiyada cusbitaalada iyo hudheelada meelo ay wiljeeradu maraan oo u sahasho inay galaan iyo jaamacada accessibility si ay u gaaraan waxay doonayaan iyo halkay doonayaan oo lagu talo galo mustaqbalka maadaama ay nation ballaaran yihiin oo ay dalka oo dhan daadsan yihiin waxaanu tuun weyn ka qabnaa wasaaradda arrimaha bulshada waxaanu weydiineynaa سجال بقولي يكون تكامل يعني كتيرة كوميسانية دقرن كنافذة لوجو ترجع لي على كي مرتوا عدة يكون بحضو سيدا يو بحضو سيدا لوج قيبيو إيو عدة يقعدو ما دام يكون يهين نافذي أوري قاعدين أوري كم إذا هندت كقاطع وسارد ده ويدين وعروسه تجينا أمد سومال لنا محسنين تانا إلى يكق يبقى تان أو أي ندرين أمه تشندت كور عليه ندم إرد نافذة ii cid kasto oo baahi qabtaba in la kaalmeeyo oo la taageero oo laga qayb galo